madaxtooyada Soomaaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, kaasi oo ku aadanaa dhaliilo iyo dibadbaxyo ballaaran uu ku baaqay inay ka dhacaan magaalada Hargeysa. Faisal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa. Madaxtooyada Soomaaliland ayaa mar kale caddeysay in tiraba 7 jeer guddoomiyaha ERO intii uu joogay golaha wakiilada Soomaaliland dib u eegis ay ku sameeyeen xeerka doorashooyinkii xeer lambar 2001 oo maanta guddoomiyaha ERO uu sheegay in haba yaraatee aanu isagu seexin, balse 2001 golihii isaga ka horreeyay ay meel mariyeen. Sida warfidiyanka u sheegay Maxamuud Warsame Jaamac afhayeenka madaxtooyada, Wadani Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo muddo dheer xilka guddoomiyaha soo hayay. Xeer lambar 2001 golaha wakiilada ee guddoomiyuhu uu guddoomiyaha ka ahaa waxaa la hor keenay 7 jeer. 7 jeerba waxaa lagu sameeyey wax ka bedel. 7 jeerba guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa guddoomiye ka ahaa golaha, wax ka bedel ayaa lagu sameeyey, waxaana gacantiisa ku seexay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Afhayeenku waxa uu sidoo kale waxba kama jiraan ku tilmaamay in xilligan xukuumaddu cid gaara bartilmaameedsanayso uu dhiila ahaa oo aan qarankani maanta halkuu marayo iyo meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu ka nimi midnaba aan midabkeedii lahayn. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in reer la bartilmaameedsanayo, in reer la beegsanayo, xaasha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka jirta xukuumad, waxaa ka jira xilal qaran, waxaa ka jira xasaanad. Guddoomiye Cabdiraxmaan, guddoomiye golaha wakiilada iyo guddoomiyaha xisbigu haatan taladiisa hayo wuxuu ku yimi kala dambeynta, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalkeenna ka hana qaaday ee nidaamka xisaabta badan aynu samaysanay. Guddoomiyuhu hayb iyo reero kumu iman halkaa uu maanta joogo. Hayb iyo reer lagagama riixin markii uu nasiibku siiyey inuu guddoomiye golena noqdo, guddoomiye xisbina noqdo, balse siyaasadda Soomaaliland iyo hannaanka aynu haysanno ayuu ku joogay oo ku shaqeeya oo iminkada ku jooga. Mudane guddoomiye, xisbigaaga Wadani ee aad guddoomiyaha ka tahay, dhammaan taageerayaasha iyo dadka taageersan iyo kuwii kuu codeeyey iyo kuwa iminka ku taageersani gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland bay degan yihiin, waana dad reer Soomaaliland, ma aha reer, mana aha hayb gaar ah. Aniga waa afhayeenkii madaxtooyadu Cabdiraxmaan waa inaad eerkay, isku reer baanu nahay, mas-uuliyiin kaloo fara badan oo 20 gaadhaya oo xilal qaran haya oo xilal waaweyn haya ayaa reerka ka soo jeeda. Ma jirto meel reerkan lagu xajiimeeyo, meel lagu xagxagto, iyo meel cidi wax gaara iyo xiqdi qaara ay ugu haysa. Maxamuud Warsame Jaamac afhayeenka madaxtooyada sidoo kale waxa uu ka hadlay shirka talada qaran ee guddoomiye ERO uu ku baaqay maanta. Guddoomiye Cabdiraxmaan, anu ixtiraam badan u hayaa, anu aad u soo dhoweynayaa, madal qaran, shir beeleed iyo guuro bahalayn hoose oo reereed maanta Soomaaliland way soo dhaaftay. Maanta way soo dhaaftay, kuma noqonayso, mana laabanayso halka ay maanta marayso. Maxamuud Warsame Jaamac afhayeenka madaxtooyada ayaa dhanka kale warfidyanadu kula boobeen dhowr su-aalood oo la xidhiidha in xilligan xukuumaddu ka hor istaagayso kulanka guddoomiyaha ERO u shaaciyey maalinta beriya taageerayaashiisu ay isugu yimaadaan xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wax kasta oo dammaanad qaaday xukuumaddani diyaar bay u tahay inay fuliso, diyaar bay u tahay inay ilaaliso dadka Jamhuuriyadda Soomaalilandna xaq bay u leeyihiin dareenkooda inay muujiyaan, laakiinse mudaharaadada silmiga ayuu dastuurkeennu dammaanad qaadayaa. Dadkeennuna uma bisla weli mudaharaadada silmiga, saynu hore casharo badan uga soo barannayna mudaharaadada silmiga aad inaanay ugu bislaanin ayaa la moodaa. Sidaas awgeed cid fikirkiisa la caburinayo iyo cid waxay doonayso la diido, cid kasta dowladdu way dhegaysanay. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.